madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub oo uu hoggaaminayo ambaasador ku xigeenka wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland iyo xubnaha wafdiga ee ka socday Midowga Yurub ayaa kulankooda diiradda ku saaray arrimo dhowr ah oo salka ku haya xoojinta dimuqraadiyadda Soomaaliland, ka hana qaaday wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya, isbeddelada siyaasadeed ee geeska Afrika, iyo arrimo dhowr ah oo la xiriira horumarinta arrimaha bulshada. Madaxweynaha iyo wafdigu waxay ka wada hadleen isbeddelada siyaasadeed ee ka socda geeska Afrika iyo sidii uu u noqon lahaa mid nabadeed oo wax wanaagsan ku soo kordhiya mandaqada geeska Afrika. Waxa kale oo kulanka lagu soo qaaday dhismaha wadada Berbera Corridor ee isku xidhi doonta Berbera iyo Wajale, sida ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen Midowga Yurub. Waxa kale oo kulankaasi lagaga wada hadlay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Soomaaliland, isagoo madaxweynuhu u sheegay wafdiga inay xukuumaddu dhinaceeda mar hore iska dhammaystirtay wixii looga baahnaa ee dhinaceeda ku xinaa. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay biyo ballaarinta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Buurama, Ceerigaabo iyo Wajaale. Waxaana ay xubnaha wafdigu madaxweynaha ku bogaadiyeen ballanqaadkii uu madaxweynuhu u sameeyey biyo ballaarinta caasimadda ee dhammayd lacagta halka milyan ee doolara. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi lagu soo qaaday wadahadaladii hore u dhex maray Soomaaliland iyo Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, oo madaxweynuhu uu sheegay xubnaha wafdigu inay Soomaaliland mar walba ka go'an tahay inay hirgeliyaan wadahadalladu, balse Soomaaliya ay ka jeceshahay agardaamada iyo turunturada qaranimada Soomaaliland oo ku foogan tahay. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inaanay Soomaaliya marnaba diyaar u ahayn in la furo wadahadallada labada dhinac. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.